gacanta ku haysa kawo oo mandate-ka iyo go-aanka leh iyadaana kusii hayn doonta inta uu dhammaanayo mashruuca kutalagalka ah ee xilliga kale wareegka oo ku eg 2018-ka. Markuu xilligaa dhammaado, haddii inta ka horeysa aanu wada hadal baanu eegaynaa ay suurto gasho inaanu ku heshiinana halkii la doono ha laysla qaato iyo qorshaha kasta ha lagu heshiiyo, laakiin waxa weeye kaasi wuxuu noqonayaa mid kasoo wareejiya oonu si wada jira isla waafaqno in laga soo wareejiyo ICAO. Haddii se ay suurtogeli weydo, iyaguna waxay dee istaawiyayaan ha sameeyaan Soomaaliyana xaq waxay leedahay hawadeeda inay iyadu maamulato waa gacanta ku hayso. Dhowr jeer ka celisay ICAO gacanta ku haysa iyadana ku saarin doonta. Mas-uuliyiin ka mid ah Muqdisho tageen waxay sheegeen in halkaa lagu rakibiyo la geyn doono reeriyooyadii qaarkood ama agabkan hawada ee lagu maamulo madaarka. Iyaga laftoodii baa la warwareejinaynaa sidii warbaahinta qaar Muqdisho uga sheegeen in arrinta lafteeda iyada ka warran. Dhicidii dhegaysatay oo maqlaysay waxaa joogay Javier Lopez oo ah saraakiisha sare ee ICAO. wuxuu sheegay waxa ahayd in xilliga transitionalku kalmaddu isticmaalay xilliga transitional periodku markuu dhammaado hawadii waanu wareejinaynaa waa rutiisa ama sishalisa ku wareejiyaan ama indiyaha ku wareejiyaan ama cid kale ku wareejiyaan. Haddii intaanu heshiinana waa in Soomaalidu gacanta loo geliya, haddii kalena cidda ku munaasibaba ee kaba ku wareejinaysa waa sida, laakiin maaha macnaheedu sibtanba baanu ku wareejinaynaa cid gaara iyadoon laga heshiinin. Somalilan iyo Soomaaliya waxaa socday wada hadallo kuwa siyaasadeed iyo kuwa ku saabsan duulimaadada iyo maamulkeedii hawadaba. In warbaahinta lasu marayo annaga la wareeganayo lama wareegi karta intaan ku heshiinno, xal ka dhumaysa? Soomaaliya diyaar bay u tahay dhowr jeerna waa sheegnay, waxaanu diyaar u nahay Soomaaliya isku tashato oo ay wixii ku kala gaaray ama ku kala maqan ama cid kale gacanta ugu jirta ay si fiican iyagu maamulan karayaan, in laan la siyaasadeyn laga tashado miiska wadahadalka la isugu yimaado ha la isku jido ama ha la isku aqalo. Horantaa u sheegay markale waa ku celinaya. Tobu ugu muhiimsan iyo wadiiqada ugu saxsana waa taa, waxa weeye Soomaalilan hadday barito noqoto hawadeeda way geli kartaa, diyaaradaha way la hadli kartaa, awoodna way leedahay. Laakiin waxaanu ixtiraamaynaa waxa weeye maadaama ay UN tu gacanta ku haysto ay kawo gacanta ku haysa hawada, inaanu violate karayno waxay noqonaysaa arrin wanaagsanayn. Marka waxa ugu wanaagsan waxa weeye miiska wadahadalka la isugu yimaado, la wada hadlo, la isla meel dhigo wixii munaasiba ee inta cid kale gacanta ay nagu haleed Soomaalidu gacanta uu ku maamulto Soomaaliya iyo Soomaaliya, wixii kale ee siyaasadana mustaqbalka laga wada hadlo. Wadahadalladu way socdeen, wala way muddo dhexdaasa hakadeen. Maxaa hortaagan wada hadalladii? waxaa hortaagan kow isbedelka siyaasadeed ka dhacaya mandaqadu qeybu ka yahay, hadday tahay doorashada Soomaaliland galayso iyo hadday tahay walaalaheena Soomaaliya doorashada iyo isbedelada ay galayaan qeyb ka tahay. Waxa kaloo qeyb ka habka iyo dhaqanka siyaasadeed ee xukuumadda markaa joogta la imanayso. Waxyaalaha reegaadka ku noqday waxaa kamid a xilligii Xasan Sheekh qeybu ka ahaa, wasiirkii dowladda xilligaa joogay Jangali buu ahaa. Trial badan baa la isku dayay oo dowladda Soomaaliya si wanaagsan oo walaaltinimo leh arrintaa usoo bandhigtay inay doonayso war in si isku mid ah oo wanaagsan aynu maamulano qolada inay kaba kala soo wareegto. waxay ka xidhmi weyday waxay ahayd dowladda xilligaa joogtay Xasan Sheekh Maxamed, waan isleeyahay dowladda imika joogtay ee Farmaajo way ka duwan tahay si ahaan markan eego iyo wasiirka joogaaba, oo waxaad moodaa si ahaan inay jecel yihiin in arrinta xal lagu dhameeyo. Haddana siyaasiyan weli waxay ka xidhantay waxagooda. Anagu Soomaali ahaan diyaar baan u nahay inaan wada hadalka miiska isugu nimaadno, la wada hadlo, wax isla waafaqno, isla meel dhigno, sidaanu hawadeenu maamulo lahayn cidda kale noo maamulayso, bal ha iskuba jirto meel laga maamulo iyo nidaam iyo qorshaha loo sameeyo, wax kastaa lagu heshiiyey in Soomaali gacanteeda soo gasho waxaanu nahay diyaar. Laakiin hadday noqoto inay awrka dhinac ka raraan, dee waxa uu dheeli alla qabay, dheeligaasina wuxuu keenaya waxa weeye waa crisis, waa khilaaf, waa kala fogaanshiyo, waa isnacayb keeni kariya dabeedna in meelaha qaar ay keento in ay sii kala fogaato in laga wada hadlo masayrkii kale ee Soomaaliland iyo Soomaaliland ka wada hadal lahaayeen.